wasaaradda arrimaha gudaha xukuumada federaalk ee soomaaliya ayaa deeq raashina u qeybisay ciidamadii hore xoogga dalka soomaaliya kuwanaafada ah iyo gabdhaha agoonta ku dhaqan boondheere warkaa waxaa magaalada muqdisho caasimada soomaaliya nooga soo diray wariyahayaga muuse maxamuud jiisow xilli dhowaan oo muqdisho soo gaara marka uu saaraya nocyada kala duwan oo raashin ah islamarkaana dowladda turkiga ugu talagashay in la gaarhsiisa dhammaan qaybaha kala duwen ee bulshada soomaaliyeed kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay qaybintiisu si habsamiina uga socotay magaalada muqdisho kaalmada dowlada turkiga soo dhiibtay ayaa qaybinteeda waxaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadoo inta badan hore uga qaybisay dad ay sheegtay in ay yihiin kuwii mudnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha cabdirashiid moxamed xidig ayaa qayb ka mida deeqda raashineed ee turkiga ka timid geeyey isbitaalka martino oo ay ku jiraan qaar ka mida naafada xoogga dalka soomaaliyeed wasiirka ayaa faahfaahin uga bixiyay ciidammada xoogga dalka soomaaliyeed qaybta naafada ee ku jirta isbital martini raashinka oo u siday wuxuuna sheegay inaysan intaa ku ekaan doonin oo ay sii wadayaan waxaan rabnaa waxaa yaroo idiin yimid

markii wax la qaybinayna gobolka banaadir ayaa inuu qoondadooda la raaciyey qoondadoodiina waa u wadaan markhaati baankanna waa la keenay idinkuna waa aragtaan wax soomaali wadagaadha ama dadka naafada ee soomaaliyeed wadagaadhah lama helaayo laakiin in badan inay katan yihiin waa ognah inta khatanna ha dulqaataan eeraashin kalea hadda degaya kii horena weli waa socdaa laga yaabo mar kale in laydinku soo laabto nasiibkiinnaa qabtaan raalli ba ahaanaysaan muuse maxamuud jiisow soomaali janal xaفيisكa مgaaلada مqدiشho